danka imaanta horta waa islaam iyo ragga meesha saaran iyo inta hoose laga dhageysanaysa gaar ahaan ciidanka qaranka somaliland ay ka kowiyeen fadhiyo iyo ninka kale halkan iga muuqanaya hadlayay iyo rag kale hadda meesha saaran yihiinba waan salaamayaa ciidamada hadda maganaysa annagoo yurub joogaan ku seexana wax kala garan maaye waa islaamaya way garateen intaas waa iga kaftareen si khaas a waxaan salaamaya ninka fadhiya la yidhaahdo ee garka miqanaya allah nihay waad kaga dhiijisa maalintidooda waa ku jeediyey aan kula kaftama maate wallaahi adigoo orta wallaahi aan kula soo xirino an doonaya iga raalli ahaw si khaasa weliba may garaatay aye adigoo wax rusheeyan arkayay oo biya dhigay wax kala garmayo roobka biya dhigaa maqli jiray may garaatay shaar ku macalaa dhigtaa baan kula waxaa meelan cud baan kula warbandhigi soo hadhigan ha wallaahi wallaahi been ku sheegi maaye muuqaal maalin dhawaad aan daawaday oo dagaalkii xaggan ka dhacay meygaagna ka dhacay oo uu bilaashaar ahaa uu saa u baxaa degayay wallaahi waan damqaday waan qiirooday wallaahi may garaata ku shaqaynaya waxa laga yaaba bishana wuxuu qaato waxaan waxba ahayn buqa taliyahaygii baa tahay naadeer hadalkana kaa dhex gel maayo idulqaada anoo xusan iyo sii seexanaya soo fuula may garat mid baa naadeer ku sheegayaa wallaahi waajib qaran howl adag ayaad maalintiinood gudatay may garatay adiga iyo ninkaa kale iyo raggaa kale meesha joogaba waana ni ogsoona nin ogiyo nin kale baan ogeynba may garatay waxaana leeyahay horta ifka wax laysu yahay aakhira waxba laysu maaha hadda jeer soomaalidu qofka maalintu dhitay ammaan kala dul dhaca nin il dhex jiifa oo dhoobo lala dhacay oo dila doona naarti dabaalanaya ayaa ammaanaya muxuu ka ogiya ammaan yaa ama jannadu ku jiraba ninku intuu joogaa la ammaana oo wuxuu yahay la sheegaa oo la abaalmarin la siiyaa oo bilada lagu taxa mid kale mid kalena waa kaa cosanaya kelmadaa taliya fadhiya iga masax oo jenaal fadhiya ku qoro may garat kabtan lexd oo taliya jenaraal ahayn ba ku qortee may garat inaadeer si gaaraan kula soo xidhinaya si gaaraan wallahi kula soo xidhinaya waan ku salaamaya may wax kalena kaama rabee hawshii maalintii dhawaad aad qabanaysay aad feeraa maryaa u dhigatay baan doonaya insha allah inaan anigiyo shacabka soomaaliya kugu dhiirigelino oo weliba qayb liba xanaan ka qaataa hadi ilahay ka dhigo waanani salaamaya inaadeer waa ku salaamaya dhammaantii ii noolaada raalli ahaa oo naga degaya siis ah waa dhiirigeliye runtiinio ninku askari guran sidiisaba waa mooraal mooraalkana qofka haddaan loo hagaajin oona qalbigiisu nadiif ahayno la garab taagnayn oo gacanta la qabanayn oo lagu lahayn wax qabad wanaagsan baad samaysay bartaa ka sii wad laakiinse qofkii dadba qaar waa caayayaan qaar waa amaanayaan qofkii waxaa laga yaaba inuu dhismoral ku dhaco or waxaan leeyahay dadka shicibka meel kastoo aad joogtaan somaliland war gacmaha isqabsada war ciidankiina qaranka dhiirigeliya war mar walba gacanta ku haya u hambalyeeya waxba haddaan adu tiri war waxaad ku tiraahda walaal hambalyo hawl wanaagsan baad haysaa hawsha bartaa kaga soco iyo wixii kale iska soo dhex galana kole waxaa dhe qof danaca ma waaye maanta haybad waxaynu ku leynay inaanu difaacano sharafnimada somaliland xuduuddeenu meel kasta ay tahay muqadis weeyaan in la gaadha kunaha ku dhintaan kunaha ku dhaawacmaan ninka askarigii wuxuu dhaar ku maray dalkiisa iyo dadkiisa inuu daacad u noqonayo every time iyo mar kasta war ciidanka qaranku meel kastay joogaan waa idiin daacad waxay muqadis ka ah inay soo xidhaan xuduudaha somaliland balse niyow dadka xagga dambe waxaan kuli ka jooga ee magaalooyinka hargeysa iskaga raaxaysanaya ee iska fadhiya burca jooga boorama jooga berbera jooga gabila jooga meel kasta jooga war niyow intaad isxiniya qabataan ninku maalin unbay raganimadiisa la ogaado waa maalinta uu dalkiisu xaalad ku jiro ama askari ha noqdo ama shicib ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama madax ha noqdo ama wasiir ha noqdo war maanta lagaagama baahna inaad siyaasad iyo hoos u noqota waxaa lagaaga baahay inaad xuduudda jamhuuriyadda somaliland muqadasnimo aad soo xidhata marka hadal oo dood oo dayr kaala tartar oo waxaad ka fikirtaa sidaad maamulka u hagaajisan lahayd oo sidaad madax u samaysan lahayd warniyo haddaba maanta madax iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo waynu leenahay min nihiin wadamaha rool ciifa oo iminka helka ku jira war waddan weyn oo muqadisa baynu nahay oo 30 sano jiray war maanta dalka somaliland halka laga keenay nin walba horta intii 30 jiray ee 1991 dhalatay sheekay ku tahay
بحيك الدنبية الله بدي كنا شان شاكي كتا لكن حقيقيا ترقي ودن كماشي فكك يعني ولي أنا كوي نولي واروح أنا ورا الله ما أنت رجع هدي أي جبوبين إذن كذي جوجي أو ده عن كوجي أو إذن ده أو كتفيرمي تمام تدمع ورا ما أنا كمر ما أوه عن كورسكو خبص ده حرام ملا يعني هم هن هن كيلو باهين ورن كيلو هن نقطة تمريد السوام لا أنا علن كده ببنا يو لو دين وايو عدا إلا يول خيو عدا لجارنا صن نقطة ملا هذا البدن هذا اللي ما بيحشو هذا الكم حيو عرينا الله ما هلا المهم هذا الكلام اللي هلا وتشمع صلاة إلهي بس كنت جاي عرين تاسعني أنا حنا مستني أنا وتشين بقى أنا سوام لأن أف يقدم بون جوجل دوبي سوشيال ميديا بون جوجل دوبي ميلو بون جوجل دوبي ولو كان متي كرام يلا سوام لأن هين حقيقة ما يدي شيء جاي كمان أنا ولا أخره إيه أرمرك أود كين يدل كين هي بدي شيء شرفتي سوا أكو ترده يلا شعب ولا سياسي وحول بيض وقع عن تلاي سايستو ولا مديسين والفرق اللي يفول مرة غضو هذا ما تترى هذا عيد ذلك أو تريري ولا وادر